qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa deeqa iska soo aruuriyeen, isla markaana u soo wakiishtay dhalinyarada ubax caasimadda ayaa la gaarsiiyey ciidamada amniga ee u taagan sugidda amniga caasimadda, sida warkaani ku eegaysa wariyaheena Amin Xuseen. Deeqdani lacageed ee lagu soo ururiyey masjidyada ku yaala waqooyiga Amerika ayaa waxaa soo dhiibay guddiga taakuleynta ciidanka waqooyiga Amerika, waxayna u soo wakiishteen deeqdan gudoomiyaha ubaxa caasimada Maxamed Xuseen Xasan. Waxa uuna gudoomiyaha sheegay in uu u qeybiyey ciidamada xasilinta dalka sidii loogu talagalay. Deeqdan maanta waxaa noo soo wakiishtay annaga dhalinyarada ubaxa caasimada ah ee guddiga taakuleynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee North America. Insha Allahu annaguna waxaan go'aansanay sidii ugu talagalayna u soo gaarsiino. Waxaa nagala Xilimaan Cabdifitaax Qaasin oo ka mid ah xilibaanada golaha shacabka iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda rafaafinta Aadan Isaaq Cali ayaa labadaba ugu mahadceliyay deeqdani ay soo dhiibeen walaalaha muslimiinta ah ee ku nool waqooyiga Amerika ee Soomaaliyeed. Waxayna ku dhiirigeliyeen in la taageero ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Sama ee u xilsaaran sugidda amniga magaalada Muqdisho, har iyo habeen u taagan in shacabka intiisa kale ay waxa weeyaan ay ku harsadaan nabad iyo ammaan ay ku harsadaan, oo runtii aada u feejigan, diyaarna u ah firfircooni ay ka muuqato waajibaadkoodii qaranna waxa weeyaan gudanaya. Ayaan halkan u nimid si aan waxa ula wadaagno oo aan ula qaybsano farxaddan Ramadaanka ah. Waxa weeyaan waxaan la wadaagnay runtii deeq ka timid walaalaha ku nool North America oo ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida ee North America, gaar ahaan imaamiyada masaajidda oo ay ugu talagaleen ciidamadan runtii amniga ka qayb qaadanayo. Waxayna u soo wakiisheen runtii ubaxa caasimada, ururka dhalinyarada ubaxa caasimada oo guddiyadoodii iyo guddoomiyahoodii ay nala socdaan iyo golahooda intoodii kala duwan. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore golaha taakuleynta ciidamada qalabka sida ee North America, gaar ahaan imaamada iyo ubaxa caasimada oo maanta soo gaarsiiyey walaalaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ka tirsan Sama ee loogu talagalay sugidda amniga caasimada. Xaqiiqdii waan idinkaaga mahadnaqayaa. Miisaan xasanaadkum Ilaahay idinkugu siyaadiyo. Ciidamada qalabka, ciidamadii maanta aan soo gaarnay oo halkan aan ugu imaanay, xaqiiqdii waxaan la kulannay wax ka duwan wixii aan ku arki jirnay caloosha caasimada ahayd ee Maka Almukarama. Ciidan faraxsan iyo shacabkiisii oo isla shaqaynayo, hal meel uu isla wada joogo oo isla shaqaynaya aan u imaanay, ciidamada aan walaal u noqono iyo aan garab istaagno si amni la helaa. Ciidamada xasilinta oo ku guda jira waajibaadkooda saaran ayaa loogu qeybiyey hadiyadda barahooda kontarool ee daafaha magaalada Muqdisho. Amin Xaaj Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.